بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرك هو رحمة الله مهم نقو لما الشعب يقرر سمالي لان سيدين نبت قليدة هيد أي عوديين وحرم هم نقيا لما أنا إذا مضى كالدوان سمالي لان السوقي أمانك وحرم هم نقيا لما أنا تاغيرياش إسبدال دونك تاغيري إسبدال وطني أنا قلت راعية هذا الكلمة أنت تشيديين وكيل هذا كوميشن كدور شو إنك قرن كا هر قرن مدن حسين عيد أحمد عيديد يا مدن إسماعيل فكاب نور أرش يجي فاهم بدن أكو سابسن الرماها كوميشن كا فرين تيد بحويين فرين سحتان oo ilaa maarmaan noqotay inaan mariyo saxaafadda. Anigu shakhsiyan, anigu waa musharax madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga wadani, waxaa laba jeer u tegay komishanka qaranka qoraalna waan ugu gudbinay cabashooyin ku saabsanaa sixitaan oo ah in naloo eego nalala hubiyo nalala tiriyo sanaaduuq gaar ahaan gobolka maroodi jeex 400 annagoo dareenay in mugdi badani uu ku jiro degmooyinka gabiley iyo hargeysa labadaba komishanku waxay noo sheegay inay jawaab nagu soo celin doonaan jawaab ilaa hadda inagu soo celiyeen maan arag. Sidaa daraaddeed waxaanu amarnay iminka laga bilaabo dhammaan wakiilada xisbiga wadani ee la shaqeynayay komishanka ama task force-ka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmada inay joojiyaan shaqadii ay wadeen ilaa inta komishanku uu ka jawaabayo waxna ka qabanayo cabashooyinkaas shacbigana taageersan annagoo ka warwarsanayn guul annagoo ka warwarsanayn natiijada waxaanu ka codsanaynaa inay isdejiyaan annagoo ka warsugaynaa komishanku inay arrintaas si dhaqsaa uga jawaabaan waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasheedu inay annaga naga warsugaan haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaan shacbiga Soomaalidna ugu baaqayaa inaanay fariinta iyadu ahayn fariin naxdineed ama fariin xaalad ka abuureysa, laakiin ay tahay si loo saxo arrintaas si aynu helno natiijo ed waliba ku wanaagsan tahay iyadoo Soomaaliland ku dhisan tahay aanay ku dhisanaysa maqoonin. Waxaana usoo jeedinayaa komishanka qaranka inuu kusoo noqdo xaydaabka wadatashiga iyo isqancinta haddii ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama aan u gudbinay komishanka cabasho qoraala iyo mid afaba, waxaanu taageerayaashada ugu baaqaynaa inay isdejiyaan ammaankan aynu wada ilaalino. Waxaan u sheegayaa mar labaad inaanu aqbalayno doorasho xor oo xalaal ah, hase yeeshee aanan aqbali doonin cod xaaraan ah inay cidina ku badiso haddii ilaahay ka dhigo.